erayadan ayaan baranaynaa erayadii waa kuwan ayakoo ingiriis oo micnihii waxa micnaha la midkoo ingiriiska ah tusaalooyin anigoo gelinay iyo soomaaligoodii intii waa kuwan erey koowaad waxaa la yidhahdaa dependable waxa weeye la isku halleyn karo lagu tiirsanaan karo qofka soxleed waa qof la isku halleyn karo go'aankiisu uu adag yahay waxaad isku ogeedeen kama baxay weeye waa dependable waa trustworthy ayaa la mid ah waa la aamini karaa oo nin waxa weeye wixii aad isku ogeedeen adoo ugu imaanaysid reliable waa lagu tiirsanaan karo waan isku halleyn karnaa ninka hebel ah waa isku ereyadaas oo iska agdhow yihiin intaba dependable trustworthy reliable intuu waa the same wuxuu leeyahay tusaale I need someone waxaan u baahanahay qof dependable to look my shop or to look my children to look my property to look my business waxaan u baahanahay qof la isku halleyn karo oo dukaankaan u dhiibto ii ilaaliyo carruurtayda nooga tago ganacsigayga nooga tago I need someone dependable to look my shop dukaankayga qofaan u dhiiba ayaan rabaa tusaale waxaa laga yaabaa inaad dhahdo waxaan helay qof la isku halleyn karo nin deganaan helay I found a very dependable man nin waxaan helay gentle and dependable man nin degan oo la isku halleyn karo ayaan arkay inaad dhahdo he was a good friend dependable comrade wuxuu ahaa saaxiib la isku halleyn karo he was a good friend a dependable comrade so dependable waa la isku halleyn karo lagu tiirsanaan karo impact waxa weeye effect or result waxa ka imaanaya impact waxa weeye raad ku reebid wixii impact saameyntii leedahay qofka waxaa laga yaabaa waxba malaa inuu ku it doesn't have any impact wax saameyna ma lahan waxba kuguma reebayso effect saameyn result natiijo waa lamid ayadana maxaa yeelay waa wixii ka dhalanay daawaad cuntay waxaa lagu leeyahay this does not have any effect or any impact or any bad result on your health caafimaadkaaga wax dhiba uma geysanayso tusaale stress can have a negative impact on your health stress waxa weeye qofkii inuu stress u qaado isla hadlo aday buuq isku furo can have a negative impact saameyn xun ayay leedahay on your health caafimaadkaaga depress waxa weeye unhappy or sad waa niyad jab weeye niyad jab qofka unhappy inuu ahaado oo faraxsanin sad muruga isagoo dhan inay isku gediso the first time I have been in Mogadishu I felt depressed markii kubadan muqdisho tag waxaan dareemay niyad jab tusaalahaan waxaa laga yaabaa waqtiyo dagaal inuu qofka kusoo toosay uu leeyahay niyad jab iyo buuq ayaan dareemay markaas tusaale waxaa leenahay she felt lonely and depressed waxay dareentay gabadhan keli ahaansho iyo niyad jab depressed fence waa barrier wall waa deerka fence barrier sidoo kale barrier waxaa la yidhahdaa wixii caqabad ah tusaale darbi ayaa meel laga dhisay laba meel oo laisku marayay waa barrier waa wall fence darbi inta way noqotaa deerka mise darbiga fence I remember I crossed the fence waan xasuustaa I remember I crossed the fence darbiga inaan ka gudbay that separated our homes kaasoo guryaheena kala saarayo darbiga noo dhexeeyaan kasoo gudbay I remember I crossed the fence that separated our homes guryaheena kala saarayo tusaale waxaan dhiraa gurigay si fiican uma deerno my house is not fully fenced way my house is not fully fenced aad uma deerno sida la rabay ma aha